wadan kasta oo leh ciidanka booliska ayaa inta badan ay ku mahadiyaan wadamadaas ciidankooda balse waxa soo taraya tacadiga ay ciidanka booliska u geystaan dadka shacabka Soomaaliland waxa maanta tacadi ka dhan ah xuquuq insaanka ay u geysteen ciidanka booliska Soomaaliland yahya sheekh ismaaciil oo ah gaasimaha geeska afrika telefishinka kalsan tacadiga soo loo geystay saxafiga ayaa waxa ciidanku ay gaarsiiyeen jirdu daran iyo sidoo kale iyagoo gabi ahaanba ka qaaday saxafigaasi xurriyadiisi yahya sheekh ismaaciil ayaa ciidanka booliska Soomaaliland ay ku xireen saliga dhexe degmada koodboor ee ku yaalla galbeedka magaalada hargeysa waxa si soo taraya tacadiga iyo cagajugleyn ay bulshadu ka qabaan ciidanka booliska Soomaaliland iyadoo ay dad badan marka ay maqlaan magaca booliska ay ka qaadaan fiig iyo sidoo kale baqitaan gaara waxa ilaa hadda ilaha warbaahintu indhaha ku hayaan xiriirka xumaaday gabi ahaanba u dhexeeya shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliland anada carraale cayuuni warbaahinta kalsan tv magaalada hargeysa